waxay garteen inay ka hadlaan arrimaha la xiriirta sharciyada doorashada ee golaha shacabka horyaalla oo ay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ee doorashooyinka isku dhafka ahaa ee labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddigaas waxaa la magacaabay 28 bishii February, waxaana si wadajir ah u magacaabay guddoonka labada aqal, guddoomiyaasha labada aqal. Guddigaas hooshii loo diray ama loo xilsaaray waxay ka koobneed ama u xilsaarneed inay soo diyaariyaan xeerarka la xiriirta dhammaystirka doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen xeerka asteenta kuraasta, xeerka kootada haweenka, xeerka qaab dhismeedka ama qaab doorashada gobollada waqooyi Somaliland, iyo xeer la xiriirta ama soo jeedin matalaadda gobolka Banaadir. Guddiga muddadii taariikhdaas magacaabideed ahayd waxay ku hoolnaayeen dhammaystirka sharciyadii loo diray. Waxay la tashi la sameeyeen guddiga doorashada ee madaxa bannaan, waxay la tashi la sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxay la tashi la sameeyeen hay-adaha amniga, waxay la tashi la sameeyeen wasaaradda haweenka, waxay la tashi la sameeyeen guddiga haweenka iyo ururada bulshada rayidka iyo kokaska ama baarlamaanka labada aqal ee dumarka. Guddiga markay la tashigooda ay soo dhameeyeen, waxay guda galeen inay dhammaystiraan sharciyadii. Waxay soo gabagabeeyeen 14-kii bisha. Gabagabadii intaana gaarin, guddiga waxyaabaha loo diray ama shaqadooda cidda ay khuseysay ay ahayd inay la tashiyo la sameeyaan waxaa qayb ka ahaa dowlad goboleedyada oo aysan u suurta gelin arrimaha la xiriira COVID-19-ka inay u safraan gobollada dalka. Sidoo kale, la tashiyadii ay guddiga u baahnaayeen waa soo dhammaystireen. Qodobka lixaad ee waraaqda magacaabista ee guddoonka labada aqal ee ka soo baxay wuxuu dhigayaa in ay u soo gudbiyaan fadhi wadajir ah ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka ay soo dhammaystiraan xeerarka doorashooyinka qaranka oo uu saxiixay madaxweynaha. Guddiga sidii waraaqda ku caddeed waxay u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal 14-kii bishan, guddoomiye Cabdi Xaashi 4-tii bisha, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal waxay gacanta ka saareen sharciyada ay soo dhammaystireen. Guddiga annagoo ka mid ahayn oo waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeenno sharciyada golaha shacabka horyaalla inay ahaayeen sharciyadii aan soo sameynay, aan soo dhammaystirnay, oo ilaa hadda laba sharci la ansixiyey, sida sharciga kootada haweenka iyo sharciga doorashooyinka Soomaaliland, haddana ay ku guda jiraan sharciga matalaadda gobolka Banaadir. Aqalka sare, guddoonka aqalka sare, waraaqdii ay soo saareen 28-kii February oo ay ahayd fadhi wadajir ah in la sameeyo, mar kalena laga ballamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa oo loo ballamay 6-da bisha in aqalka uu furmo, 7-ka bishana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka imaadaan labada aqal hortooda, inta u dhaxaysana la dhammaystiro sharciyada la xiriirta doorashooyinka. Aqalka sare ma suurtagelin arrinta inuu qabto, guddoonka aqalka sarena arrintaas waa ku guuldareystay. Waxaa dhacday in aqalka golaha shacabka ay guda galaan sharciyadooda inay dhammaystiraan. Maanta mar kale guddoonka aqalka sare waxay soo saareen waraaq ay kaga hadlayaan sharciyada horyaalla golaha shacabka oo ay la mid tahay waraaqo dhowaanahan ka soo baxayay xafiiska guddoonka aqalka sare. Sanatarada halkan taagan iyo kuwa maqan oo kale iyo annagoo ah xubnihii guddiga doorashada ee shaqadan loo xilsaaray, waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeenno shaqada golaha shacabka ka socota iyo xeerarkii yaalla oo ay sheegeen guddoonka aqalka sare inay ahaayeen xeerar laga been abuurtay oo sharciga aan ahayn, inaan caddeeyno inay yihiin xeerarkii aan u soo gudbinay labada aqal, ilaa haddana shaqadoodii ay u wataan si fiican markuu aqalka sare ku guuldareystay in fadhigii wadajirka sameeyo.